waddankeena Soomaaliya waxa ildaradan baday, ildaradan waxa baday wax kale ma aha ilaa dulmiga mahan. Bulsho marka u wada labisatay, bulsho u wada labisatay dulmi, xaggee adduunyadana ku helayaan naxariista Ilaahay, aakhirana ay naxariista Ilaahay ku helayaan. Daalimku muuqaal bini aadam uu leeyahay, laakiin dhaqankiisu waa dhaqankii duurjoogta iyo xayawaanaadka. Sharaf male qofka daalimku, muruwadiisii way dhacday, wejigiisii waa gubtay. Daalimow, wejigaa gubay, wejigaagii waad gubtay, kaarkaagii waad gubtay, bulshada dhexdeedana magac kuma yeelanaysid. Ilaahay dhinaciisana waa lagaa lacnaday, aakhirana cadaaba ku yaalla, dulmigaana waa kuu soo dhalan doonaa. Maalin uunu qarxi doonaa noloshaada, noloshu ama ha kuu dheeraato ama ha kula gaabatee, maalinuu dulmigani kugu qarxi doonaa, ama owlaadaada ha ka soo dhex baxo, caafimaadkaaga ha ka soo dhex baxo, hantidaada ha ka soo dhex baxo, balaaya un kuu kaydsan, balaayadaasina waa kuu qarxi doontaa. Daalimow, laa takun daaliman licibaadillaah, kun naafican licibaadillaah. Addoommada Ilaahay ha dulminin, addoommada Ilaahay nafci, addoommada Ilaahay anfac, addoommada Ilaahay wax u tar, addoommada Ilaahay gacan sii, masaakiinta gacan sii, ha dulminin. Daalim ha noqonin, wejigaa gubay, daalim ha noqon, wejigaagu gubay, Ilaahay agtiisana lacnada kuu taalla. Adduunyadana waad ogaan doontaa oo dulmigu uu kugu soo dhalan doonaa. Nabigeenna sallallahu wasallam wa baraka calayh, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay sunankooda ku warinayeen, nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, maa min dambin ajdara an yucajila allahu cuquubatahu lisaaxibih min albagi qabla an yudakhira fi alaakhira. Ma jiruu, yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam, dembi Ilaahay uu cuquubadiisa ka soo dedejin og yahay dulmiga aakhira intaan la gaarin, uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam, maca maa yudakhiruhu fi alaakhira, kaydkii aakhirana gooniyu u yahay waa dunuubta intuusan qofku dhiman uu indhihiisoo shana uu ku arkayo cuquubadooda adduunka intuu joogo. Qofka haddaad cirdigiisa dulmisay oo sharafkiisa aad meel uga dhacday, balaayo ku daba taagana Ilaahay kugu sallidaa adna. Ummadda haddaad daba taagan tahay oo addoommada Ilaahay aad daba dhigato, balaaya Ilaahay ku daba dhiga oo cirdigaaga iyo sharafkaaga dhaawacda. Ummadda haddaad caafimaadkoodii haddaad dulminayso, caafimaadkaaga Ilaahay kharriba subxaanahu wa tacaala. Ummadda haddaad dulminayso, owlaadaada Ilaahay caasi kaaga dhiga, owlaadaada Ilaahay kugu sallida, adiga iyo owlaadaada qaatir kala taagnaan doona oo isku dhici doona oo iska hor imaan doona, tii aakhirana waa kuu gooni, tii aakhirana waa kuu gooni. Laa takun daalima bal kun naafican licibaadillaah, daalim ha noqon, wejigaa gubay, wejigaa gubaya daalim ha noqon, ee naafic noqo addoommada Ilaahay wax tar, addoommada Ilaahay gacan sii, war daalim ha noqon. Saddex qiso ayaan rabaa inaan sheego. Qisada ugu horeysa Imaamu Dahabi raximahullaahu tacaala ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Alkabaa'ir, waa qiso dulmiga, yacni in Ilaahay soo dedejinayo daalimka u soo dedejinayo tusinaysa. Imaam Dahabi raximahullaahu tacaala kitaabkiisa Alkabaa'ir wuxuu ku yidhi, qolaa meel jidgooyo dhigatay buu yidhi. Markaasaa nin miskiin oo malaay wata, oo malaay weyn wata, ayaa soo maray. Daalimiintii mid ka mid ah wuxuu yidhi, malaayga dhig, iska dhig malaayga. Wuxuu yidhi, see u dhigaa malaay, carruurtaydoo masaakiin ahoo maalmahan aan hilib dhadhaminin ayaan u wadaa, oo malaaygaas Ilaahay maanta isoo siiyey, ma daynayo mana ku siinayo. Ninkii waa xoogay, waa ka itaal roonaaday, malaaygii uu ka qaatay. Miskiinkii asagoo kurbaysan oo dhibaataysan oo murugaysan ayuu gurigiisa iska aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa,
waa dembiyada dulmigu wuxuu ka mid yahay dunidan qofka lagu tuso inta uusan dhiman. إلهي أودي سبحانه وتعالى وما يعلم جنود ربك إلا هو إلهي عيدا مدي سيساق أمبا قرانا ماشو إلهي عيدا كاقا كينا وإلهي وكو سلدا بل أي ماشو إلهي كاقا كينا إساق أمبا قرانا يا ولله جنود السماوات والأرض إلهي عرك يضلك وحا كجر ودن أي عيدا وآه بيه مركو سلدا بل أي وكو سلدا halaq iyo balaayo kugu salidi caafimaad daru kugu salidi meela ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu kaaga keenay balaayo haddii dhalim tahay ninki malaayiga isagoo sidaa u sita dhalimki sulkaas malaayigi uu ka qaniinay oo malaay haddii badal laga bixiyo meeda ilaahay awoodiisa subxaanahu wa ta'aala dab sulki malaay iska meeda oo badal laga soo saaro loog yahay inuu san noolaanaynin oo daqiiqadaysa naftu ku jiraynin ilaahay cuquubadiisii way meesha ilaahay kaa ciqaabayo iskama celin kartid suulkaasu dhab ka yir ninkii waa tegay aadar u bilaabay iyo aadar habeenkii indhaha iskuma geynin waa iska aadaarayay kabacdi dhakhtaruu la xiriiray إنها بداية الآكلة دكتورك وحور إنها بداية الآكلة وبالله كنسر كوير كنسر أقب صدور ماشي سبحان الله إنها بداية الآكلة وبالله كنسر كوير دكتورك ظالم أو وجهك قبي لا تكون ظالما أر ظالم هالنقر ti aakhirana waa ku dheerat maalin uun buu kugu qarxi doonaa bumbada dulmiga oo duugatay ya ayuha nnas inma baghyukum ala anfusikum mataa al hayati dunya ilahi wuxuu yiri dadow dulmigu adinka uun buu idin ku soo laaban doonaa dulmigu naftina uun buu ku soo laaban doonaa wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'lamu dhalimun amma ya'malu dhalimun إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار ها أمرين الإلهي إنو موغي هاي وظالمين توحى أي سمين يان إلهي إنو موغي هاي ها أمرين رب العزة جل جلاله ظالم أو هاي سديهن رب قوك إلو ظالم أو هاي سديهن مقدي قد حديث وحد كو سمين إيسو أود بان تايهات شاقان إيسو رب قا إنو كو هالمام ها أمرين ninkii waxa la yiri dhakhtarku wuxuu ku yiri sida dahabi kabaayirkiisa uu ku qoray suulkan haddaadan iska jarin oo laga jarin gacantadana u dhaadhacay xanuunka iga jar uu yiri waa laga jaray suulkii waa balaayo haysatay haddana waa sii faaf suu haddana hurdadii uu ka tegay waa soo laabtay waa laga jaray ilaa xusulka haddana laga jaray waa la jaray oo garabkii haddana laga jar garabka markay marayso xanuun iyo kurbana meel walba ay ka timid ayuu bulshada dhex wareegayay isagoo dhahaya man ra'aani falaa yadlimanna axada war qofkii arkow qof ha dulmina saasuu ninkii ku dhintay imaamu dahabi wuxuu yihi raximahullah suuqyadu marayay isagoo dhahaya man ra'aani falaa yadlimanna axada war qofkii arkow qof muslima ha isku dulmin qof muslima ha isku dulminin ina allaha la yumli cala aldaalim walaa yumhiluh ilaahay daalimka maalmuu u sugaa laakiin ma sii daayo maalinta la qabto ilaahay ma sii daayo daalimka qiso kaloo saxaabada dhex martay saxaabigii la dhihi jiray saciid ibnu zayd saciid ibnu zayd oo bukhaarigu saxiixiisa ku warinayo qisada haweenayaa iska daba dhigatay cirdigiisii iyo sharafkiisii caay dhibaato saciidna muxuu yahay saciid ibnu zaydna waa axadu alcasharati almubasharina biljanna
waa 10 nabigu iyagoo nool jannada ugu bishaareeyay. Bini aadam laga fakan maayo, weligaa jannaha lagugu bishaareeyay, weligaa haysadiin bini aadamaad ka fakan. Yaa Saciid ibnu Zayd axad alcashara almubashariin biljanna, haweenaya iska daba dhigatay, waa khaa'il, waa tuug. Maxay ku aadayne, maxay ku aadayne? Dhul iga dhacay, dhul ayuu iga dhacay, iga boobay. Khaa'in way tuuga. Markaas waxaa xilka hayay oo madaxweyne ka ahaa wadamada muslimiinta oo dhan Marwan ibn al-Hakam al-Umawi, ninkii dawla al-Umawiya oo dhan aasaasay, madaxweynahaasi noolaa oo joogay Marwan ibn al-Hakam al-Umawi. Marwanu marka ay ku dacweysay waxay tiri, Marwanu, ninkaan la leeyahay jannaa loogu bishaareeyay dhulkaygii uu boobay, Saciid ibn Zayd, meel uga faka un bini aadam adigu kaas, bini aadam meel uga fako, cid ka fakanaysa bini aadam ma jirto. Walow kaana waaxidan min alcasharati almubashariin biljanna, kuwii nabigu janno ugu bishaareeyay ba Allah ka dhig. Waa yaabay Saciid ibn Zayd, wuxuu yidhi, maaniga dhul boobaya anigoo ka maqlay nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, man dalama shibran min alard, qofkii hal taako dhulka booba, duwiqahu sabca aradiin, toddobada dhulaa qoorta loo geliya. Anigu xadiiskaas nabiga dhagahayga uga maqlay sallallahu calayhi wasalam, miyay islaantaasi maanta sharafkayga meel uga dhacaysa oo ay leedahay dhulkuu boobay? Saciid ibnu Zayd, allahuma in kaanat kaadiba faacin basaraha waqtulha fi ardiha, ilaahu hadday been iga sheegayso, ilaahu indhaha ka rid, dhulka ay sheeganayso inaan ka boobana ilaahu ku dhex dil meel cidla ah, iyadoo indhoola ah. Daarat alayaamu dawrataha wa marat alayaamu maraha, maalmihii iyo dawrkii maalmuhu waa soo wareegeen. Gamunkii ku dhacay habaarkii Saciid ibnu Zayd islaantii indhihii ay beeshay iyadoo meel maraysa oo dhulkii dhex maraysa ayay meeshaas iyadoo joogta ayay ceel meesha yili ku dhacday, halkii ku geeriyootay. Tii aakhirana ilaaha un garanaya, ilaahay hadduu rabona wuu cafin, hadduu rabona ilaahay waa ciqaabi, laakiin dunida way heshay islaantaas, dunida way ku heshay. Qiso kale labaad ee saxaabada dhex dhacday dulmiga in la soo dedejinayo tusinaysa, saxaabigii la dhihi jiray Sacd ibn Abi Waqaas ee Kuufa madaxda ka ahaan jiray dhulkan Ciraaq goboladiisa, gobol ka mid ee Kuufa uu madax ka noqday, ninaa cirdigiisii laga celin waayey sharafkiisii, waa dowladdii Cumar ibn al-Khataab markay dhisnayd oo Sayyidina Cumar uu markaa talinayay radiyallahu tacaala canhu wa ardaa. Yaa wuxuu yidhi madaxweynihii ku dacwayo, wuxuu yidhi, ninkan aad gobolkan aad madaxda uga dhigtay, innahu laa yaqsimu bisawiya, laa yasiiru bisariya, walaa yaqdii bisawiya. Ninkani waxa weeye ilaalada iyo ciidanka marka la raacayana adduunyadiisu iska aada oo jihaadka kama qayb qaato, cadaaladna ma aho kooxdiisa iyo qabiilkiisa unbuu wax siiyaa, magaalada wuxuu ku hayaa dulmi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas masaajidka dhexdiisuna ka istaagay, masaajidkii oo dhan ayuu ku fadeexay, ku ceebeeyey Sacd ibn Abi Waqaas. Saxaabigii marka wuxuu yidhi, allaahumma in qaama hada riyaan wa sumca, ilaahow haddii addoonkaagani uu istaagay istustus iyo anigu cirdigayga iyo sharaftayda uu dhaawaco, saddex arrimoodan ilaahu ku habaariyo. Allaahumma adil cumra wa adil faqra wa caridhu lilfitan, ilaah horta cumrigiisa dheere diintana ilaahu ka fidne,
albaabada faqrigana ilaahu ku fur. Ya ilaahu cumrigiisa dheere albaabka faqrina ilaahu ku fur, diintana ilaahu ka fidneeyo, fitan ilaahu u bandhig. Ninkii cabdilmalik oo markaa xilligaa noolaa wuxuu yidhi, waxaan arkay qad saqada xaajibaahu, iyadoo markaas labadiisan xaajib oo indhaha ka sarreeya ay soo dhaceen oo indhihii ay qariyeen weynin iyo da. Wayatacaradu liljawaari yaqmisuhun, gabdhuhuna ay waddada ka mari la'yihiin. Gabdhaha yararkaa waana indhala' yahay, gabadh meesha qofkii soo maraysaba gacantuu isaga taagahay, waa tuu tuujinahay. Saasuu ku geeriyooday khaatimadaas xun ayuu ku geeriyooday.